kulan waxaanu wanaagsan idilahaantiinba y khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada waxaana daab wadayaal barnaamijkeenoo xiisa gaar ale aan kusoo qaadi doonaa oo aan ku duul istaagi doonaa qodobo xiise badan oo ay kamid yihiin kooxda al-shabaab kow iyo toban ka tirsan oo saraakiilah oo u socotay dhanka iyo jubbooyinka ayaa lagu qabtay deegaanka mahaday waxaana magaalada jowhar haatan lagu weydiinayaa su-aala iyagoo ay la kulmayaan هيادا النساء كهول قشة دجان كاسي وحاكلون دا وضيع البرنامج كنا انقصوا قاضي دونا فيلا سوماري ولا شيء خلق الأمنين وكجر يدو ماذا حا هيادا سين النساء ما هتلاذو شيء جاي إن عدو البو كشقيسة أما بشق على كار لقوس ما يندونا تحرى حوجن حلق وكوسو وكل شيء يجود هم بعدو يهاي دا وضيع الهدية نجود من ردن كاي يتوبي وحال شيء إن جمهد تكريج هوبكا وحانا soo faarujinayna guud ahaanba goobaha iyagoo sheegay in ay weli ku sugan yihiin ciidamada eriterea oo ay col yihiin daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doona hadduu rabi idmo waxaana barnaamijka indhaha ku haya saaxiibkay gooni oo alaba ka faallowda arrimaha koonfurta dalka soomaaliya goni farageoda waa mahadsan tahay waxaan ku dari doonaa dagaal culus oo ka socdo ee deegaanka adanyabaal ururka al-shabaabna waa tii laga saaray adyaal qaraxyo aada u waaweyn ayaan halkaas ka socdo wararka qaybtiisa dambe ayaa kusoo qaadandoona hadii aanku hormarno jabhada tirega waydiidayinhubka dhigto waxana dheen inta tirg litra ay joogto gudaa etoia anagawauba dhigi oo malaa laakn agi aku jirnay boqolkiiba li sana kasoobaaygoob cayiman ayaa kusuganahay marg i hubk dhigno macqul maah dwlaanatiebaadhuaa dhigo ikastooleataas wararkaas aan la xaqiijin lakin waa le waa in hubka la dhigaa tirg ay hubka dhigaan yaga wa k andaoon inta niman ani ay wadn kusuan hubna kudheaystaan tacdiye fara badanna u geysanayaan dadka shacabka ee tirega ma yeelayno gumaadkaas sii socdan ma u dulqaadan karno lakin waa dehee wadahadalki iyo heshiiski bil ka hor dhacay waa sida u dhacay marka waxaa ubaahadeheen in laga saara ajaanibta nimankaula jeedan rain laga saaro in gudaha etobia si dhibaatadii iyo al dhibaatadu hal ay halkaas u yaraato xalkanu ku imaado annaguna markaas hubkeen aan ku wareejina laakiin intay eletere ku sugantaha gudaha

deegaan u dhow meeshaasna oo shan kilomiter u jirtana dagaal ayaa ka socdo oo tulooyin aa farabadandagaal ka socdaa ururka al-shabaabna halkaas a usiisiaadanka iyo ceelbur a aggooda usi jdad acb akakasoo aur dagaasoogeliyeen dadkina markay xabad ku dhacdo aaa sii cararayaan markakaaxaalad halisa oo amnigeedana xuyaa ka jirto dowlada feeralk somalia guulesdabajog agaata fro lasoo dhaafay ticdm dowlad ma socdaan guul ma keenayaan dagaalku toos uma socda laakiin hadda aadan yabaal haddii laga xoreeyay meel usoo hartay al-shabaab ee gobolka shabellaha dhex ma jirto haddana waxaa la iskuwareysan doonaa galguduud dhulka en ceelbur iyo wixii kusii dhow ayaa la aadi doonaa waad mahadsan tahay egonio dhanka kale daawadayaal kooxda al-shabaab ayaa la rajeynayaa in maalmahaa soo socda laga sifeeyo magaalada ceel buur oo iyadana ka tirsan gobolka galgaduud waxaana la rajaynayaa in guud ahaanba dowladda federaalk ay ku dhawaaqdo in galmudug iyo hirshabeelle guud ahaanba laga sifeeyey kooxda al-shabaab haddaba haddii aan dib ugu soo laabto saaxiibkay gooni gooniyo bal waxaa nooga warantaa mahad salaad waxa uu tilmaamay oo wareegto uu ku soo saaray in khalkhalka ka jira villa soomaalia dib loogu noqon doono oo oo ruux walba oo ka shaqeey ama shaqaale ka ah villa somaliabaritan xooga lag samandoon arintaasbalnoga dha ortafrgda waa sax waati nin laga helay n qaraxyo looga shakiyey oo qaraxi viil ros lolooga shakiyey laga helay madaxtooyada gudaheeda isagoona villar rosse degnaa intaan qaraxu dhicin waataan wararkeena hor ku sheegnay ninkii xoga badan oo isdawajoog aya bixinaya marka mahasalad wuxuu amray dhammaan shaqaalaha madaxtooyada oo dad aada u fara badan ah in baaritaan lagu sameeyo in lagu sameeyo qabiilkiisa halkuu ka soo jeedo qabiilka lafto ka yahay femilkiisa hoose dadka damiinta ka ah ganacsato iyo dad waaweyn oo ku xiran yahay kulli in la soo ogaado waay

kasamdegmda hil guri ayana kudaateen oobaxog siaka helen gurigaaswaa kasoo bixien hub iyolaba nin iyo gab ay kasoobxiyen gurga habeenimo to sasgal waaog daiyameedhoob arabaresoowae aya qaar saa lasida alabaa qooodagga ahyo qofki umara la wreega xardij ag e markahowlgal culs aysm cdamada duuaan xala magaalada muqdio marsajidka

marka waxaan ugu talo galnaa haddaa lacag siinaysaan oon idin gudbinayno hubka iska dhiga dad hubeysan anaga haddaan ma gudbin karno isla markii taargedan noqonaynaa markana wa doonnaan idin ka dhigaynaa

jowhara baaritan hadda lagu hayaa oo ah eedanis inta imaada halkaas wada hadal ay ka socdo oo baaritan aad u culusa ka socdo waxaana marka la dhegeysanaya isha xogta e manaha iyo sababta ay tahay in manaha nimankan ay ku soo galeen iyo sida lagu gudbinayo iyo ajaanibta ay yihiin iyo waxay qabanayeen intaba baaritan culusa ku socdo nisa ayaana hooshas ku jirto oo hadda baaritaan ku hayso qaybteeda hirshabelle ay halkaas ku baarayso marka nimankan kaartooyinka isticmaalayan aada u badan yihiin shabaabku dhaqamadooda waaxun yihiin haddana waxaay gobolka jubbooyinka inay u baxsadaan waay rabaan dhankaas kasoo wareegaan galguduud iyo hiiraan maadaama cules fara badan iyo dagaal uu ku qabsaday waxay rabaan dhanka jubbooyin ina wareegaan faragudu Ee, karo, ee, o, Eie, markasi, e gooniga waxaa lais weydiinayaa maadaama oo hadda la dhihi karo bisha soo socotaba waa laga sifayn karaa guud ahaanba hir shabele oo hadda waxba ka hadhay usan jirin iyo gobolka galgaduud oo iyagana xoog ay ku haeenoo maalmaha lagaiyndoono ma isleedahay markaasi waa kooxdani guud ahaanba waa laga siayn labadaasi gobol waana lagasoo afjeeri doona muddo bil gudaheeda ma sleedahay horta siday wax ku socdaan waa laga soo afjari karaa weliba bil inay ka yar qaadanaysa ilata sababto hadda dagaalka socdo waa mid aada u culus nimankana mar mar kasi dambeysa way sii guranaan maogi hadii ciidamada dowlada ay haka sameeyaan ama ay marka meel qabsadaan iska daahaa meesha ka joogaan maogi laakiin hadii dagaalka la joogteeyo oo sida hada loogu qabsadoo kale meelaha kusii dhawn laga sii qabsado oo saas weerarka loogu wado hortaan ma joogi karaan hadda labada meel oo usoo hartay oo muhiimka waa xardheere iyo nimanka layra mesha la yarahada ceel buur labadaas meel keleya ha usoo hartay meelaha kale waa iska tuulooyin yaryar ah tuulooyinka sararna kuma dhuuman kara alshabaab marka waau caa labadasmelabadas meelna marka ugu dabeysadhejubaybokamiahabaab waalah boosaas mekge omka aee marka xaalka a-shabaab kasii daraya waxaan umalayna sabaabka in si fudud lagu soo afjari doono maadaamaaaaladaada goboladaas galmudug iyo hirshabele xaaladu ay ku adag tahay waxaa kaloo la heg in shabaabka ay soo wajahday dhaqaale dari aada u culus ay soo wajahday maxaa la yihahda caafimaad darro oo aada u culus oo dh caafimaada aysan haysanin oo dariyal caafimaad aysan haysani waxaa soo wajahday cuno yari oo hadda cunto fiican ma haystaan shabaabka waxaa lagu leyahy dadka u dagaalamaya subax ka subax ayay quracdaan subax ka subaxa cambuulo oo galey ah

waxay ku sugan yahen degmada ceel buur waxayna doonayaan inay isku dhiibaan ayagoo la soo xiriiray beesha hawiye oo dhahay war hawiyenimoha nogula badbaadiyo xaalkeynu u adag yah shala markay shacabka somaliya l leynaayeen shacabka la leynaye la qarxinaya la gubaaye hawiye ma ahnmi ah magaada muqdisho lagudhameynaaya marka hawiyenimo ma jirto shabaabka